hay'aday khilaas oo inta badan ba caawisa dadka danta yar ayaa waxa ay deeqa ay ka wada mudooyinka ugu dambeeyay magaalada Baladweyn sida warkaan ugu soo diray wariyaha Maxamed Qadar Social Albiyood kan ay hay'ada khilaas ka hirgelisay magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu qayb ka noqonaya alaal mudooyinka dambeeyada ay ka hirgelinaysay xaafadaha magaalada Baladweyn ee aysan gaarin tubooyinka biyaha iyo kuwa aan iska bixin karin lacagaha lagu bixiyo biyaha iyo deegaanada ku dhow magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan Aashe Xirsi Warsame oo ka mid ah dadka muxsiniinta ayaa waxa ay waaqaftay albiyoodkan waxaana loo soo qeyshay inay magaalada ka hirgeliso hay'ada khilaas qaar ka mid ah dadka ka faa'iideystay biyaha aalka ayaa waxa ay u mahadceliyeen dadkii hirgeliyay albiyoodkan Xirsi Warsame waa mahadsantahay inaga oo man bay biyo noo keentay weysada waxaan ku weysaysanaa waxaan abna waan wayna waa mahadsantahay iyadii waalidinteed ilaa agirsi iyo dadkii soo baxsada alla agirsi waa mahadsantahay aylkaas gabadha ma aragtay beriga soo sadaqaysatay oo hantideeda ku hurtay oo islaamka muslimiinta oo walaalaheed ay ku soo sadaqaysatay horta ilaahay ajar iyo xasanad ha ka siiyo ayada iyo labadeeda waalidad iyo wixii islaam ah allah ka thawaabiyo thawaawdaas waa sadaqa jaariye ah oo go'aynin sida rasuulka asloo sheegay calayhi salaatu wasalaam sida ceelasha la qodo ama ma aragtay masaajidda la dhiso waa sadaqada aan ku in iyo cilmiga ma aragtay lagu intifaaco aashi xirsi warsame khayr allah asiyo anigu oo manay biyo nasiis waa mahadsantahay lagu isqaataa waa lacab horta waqti munaasabay horta gabartan keentay biyaan oo la oomin yahay rafaad jiro aniga ilaahay waxaan gabar yahay inuu jannada firdowsi oo ka waraabiyo sadaqa jaariyan ay u ahaato waalidiinteena ilaahay wixii cudur iyo caafimaad allah ha siiyo hay'adda khilaas oo gargaarta dadka danta yar ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa muddooyinka dambe alaal biyoodyo tiro badan ay ka qodaysay gudaha gobolka Hiiraan Maxamed Qadar Cabdulle Somali Cable TV Baladweyn